السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسن برشوين الصوماليات ملك استاد جوتان واني سلام يا وحن كليب كير قروح ذا بدن اللي رمتي مانت انو دوبيا فرين كو صوتا دل كني هويو عاصمة ديني جيبوتي وحن ولا لا يل مانت جعل يستين ان لبا هلكن لبا اريكي دادو ريادا صورنتي كو صابسن دل كني هويو وحن اكسون هاي ولا لا يال اسبوعي هوري عن صور دافني waa caasimadda Djibouti ee ka dhacay runtii isku soo bax ee duwayn runtii maalin jumca dalkii laga dareemay waqti hore oo aroora isku soo baxa runtii oo la ogeyn oo la sii shaacin ay shacabku iyo dhammaan intooda ugu badan ay warna ka hayn isku soo baxaas oo ahayd runtii qoomiyadda oromada wixii dalka Djibouti garan caasimadda joogay in ay isku soo baxeen iyagoo runtii taageero ballaarsan u muujinaya isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan liderkii la doortay Dr. Abiy Ahmed. Waxa ayaan darro ah runtii isku soo baxaas oo ahaa isku soo bax dadka badan ay ku yar iyo kuwan ba ay ogeyn warna loo hayn, laakiin subaxii hore oo lagu arkay xaafad walba oo xaafadaha caasimadda ka mid ah border la sito dad aad u tiro badan runtii dad aad u tiro badan oo caasimadda dhexyaaya. marka waxaan aad u cambaareynaynaa runtii arrinka meesha ka dhacay ay soo qabaqaabisay danley afar qof oo danley ah oo magac iyo maamuus ku raadinaysay runtii inay kaga hesho liderkan cusub ee dalka Itoobiya soo baxay Dr. Abiy Ahmed. waxaa nasiib darro ah wadannada dariskeenna uu tagay Dr. Abiy Ahmed, Soomaaliya uu tagay, Masar uu tagay, iyo dhowr waddan oo kale uu tagay. waxaan ogsoonnahay oromada maanta dalka joogta inayse Djibouti oo qura ay joogin ay maanta caalamka meel kastaba ay joogto oromadu, laakiin ma la odhan karayaa mudaharaadada nuuca amba lagu soo dhaweynayo runtii isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya waa loo sameeyey oo Djiboutina runtii dariiqii bay marta oo iyadoo waajibkeema la yidhi waa maya. waxaa ceeb ah, foolxumo ah maanta dalkeennii in dadka intaa leeg oo bilaa sharciya waddanka jooga oo bilaa sharci ku jooga in abaabulka intaa leeg ay sameeyaan ay dalka iyo dalka nixiyeen. inkastay afar qof waxaas ay soo arrinka ay ka dambeysay ay magac ku doonaysay. waxaa nasiib daraa meesha dadkii joogay ee arkaysan tirada intaa leegka toban leebkeed baa nala jooga dalkan Masar. Dr. Abiy Ahmed u yimiday laakiin ma la sameeyay arrinkaas, waa maya. muqdisho ayuu soo gaaray Dr. Abiy. maanta intaa Djibouti joogta ee ku mudaharaaday shalaabkeed ba Hargeysa gobollo badan joogta ma la sameeyay arrinka, waa maya. marka maxaa looga dan lahaa runtii waa wax falxun, aad bay falxun tahay. qaranimadiinii dhaawacbay shacabkii dal iyo dibadba runtii arrin ay aad u naxeen, arrin xasaasi ahaa, falxumana lagu ahaa, ceebna lagu ahaa. waxaan ogsoonahay oromadu damaca ay waddo, dulbalaarsiga ay waddo, dagaalka ay kula jirto maanta Soomaaliya baan ogsoonahay iyo dhibaatada ka dhacaysa maanta aan hadlay mooyaale. oromadu waxa weeyaan qoomiyad runtii aad u liidata, oromadu waxa weeyaan qoomiyad arxan daran, oromadu waxa weeyaan dad dhintay weeyaan, dad dhintay weeyaan oo maanta arxan lahayn, oo maanta in lasoo dhaweystayn in layska ilaaliyo oo sharci la tiigsado weeyaan oo waraqado loo sameeyo. aad baan ugu xumahay runtii wixii meesha ka dhacay. maanta annagoo halkaa joogna caasimadda Qaahira amba waddan kaste, haddii maanta madaxa dalkeennu la odhan lahaa Ismaaciil Cumar baa maanta Qaahira imanaya, miyaan awood u leenahay annagu wixii maanta Qaahira jooga inaan sidaa ay sameeyeen maanta oromada caasimadda Djibouti ay ku sameeyeen inaan ku sameyno? miyay suurtagal tahay inaan maanta border qaadano oon dariiqyada Masar dhex yaacno? waa may adduunka lagama arag waxaas, waana ceeb weyn. haddii aad rabtid in maaragtay madaxdiina aad soo dhaweysidid, haddii aad rabto inaad madaxdiina kulan aad la samaysid, dariiq baa lasoo maraa. wasaaradaha jira dalka aad joogta sharci baa ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha meesha waxay u joogtaa, in maaragtay booliisku ciidamadu dariiq baa lasoo maraa, howlal baa loo koraystaa, mise nidaama loo socdaa. laakiin meeshaas wixii ka dhacay adduunka lama arag beed, ceeb tii u weyneed baa dhacday. waa aad baa looga naxay arrinkaas, dal iyo dibadba waa la cambaaraynayaa arrinkaas. wax foolxun bay ahayd. qaranimadeenni dhaawacday, madaxnimadeenni dhaawacday, suugaanteegni dhaawacday. laakiin afar danley runtii inay waxa soo qabaqabasho sharafta iyo karaamada dalka ay ku ciyaarto waa ceeb weyn, waa arrin ceeba weyn.
haddaan qodobka halka u dhaafo, waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan ku daro runtii dhibaato muddooyinkan dambe la arkay oo dalka dibadiisa ay dareemaan dhalinyar badan oo runtii dalka dibadiisa wax ka barata, siba dalka gaar ahaan Senegal, Marok, Madagaskar iyo dalkan aan joogaba oon u indhahayga ku aragno dhibaatadaasoo ah runtii danka sharciga ama sijuurka luqada Faransiiska loo yaqaan ama ciqaamadaha luqada carabiga loo yaqaan. Wadankan haddaan example soo qaato, dad fara badan oo dhalinyara joogta, dad fara badan baa dhakhtar u yimaada dhulkan inay iskaga daweeyaan, oo lacaga badan keena oo dolar malayn dolar keena, balse nasiib daro dadka lacagta intaa laga dakhliga intaa laga soo gelinaya sharci kama helaan wadankan, waa la cadaadiyaa, waa la dhibaateeyaa, waana loogu talagalay dariiqa kasta adigoo soo maray lagumana siinayo, waana wax loogu talagalay. Senegal saasoo kale dhalinyar badan baa ku dhibaataysan xagga sijuurka, Madagaskar kaba daran. Marka annaga dalkeeni maanta imisa ajaanib ku nool? Wadan kasta oo adduunka maanta waa nala joogaa, malaa'iin baa joogta, dadkaasi ma la odhan karayaa sijuur bay qaataan oo dariiqayga soo maraan? Jawaabtu waa maya. Waxaan ogsoonahay afar qof in maaragtay baada laga qaado, oo afar qof oo gaar ayaa laga qaada la garanay, laakiin 60% dadku sijuur kuma joogaan sharci darro, oo adiga oramadaada iska arkaysan wey dadku. Marka maxaan tala soo jeedinaynaa? Caweyan maanta waxaan u joognay wallaahi billaahi wadamada aan joogno, wadamo badan dadkeennu la dhibaataynayo, dadkeennu waxba laga soo qaadayn. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan faraynaa afar qof oo maalqabeena oo runtii laaluush aad ka qaadataan waxaa ka qiimo badan ummadiina oo maanta dibad joogta oo la qiimeeyo oo si fiican loola dhaqmo. Waxaan ogsoonahay masaaradu aad bay u dhibaatayaan dadkeenna dhanka sijuurka, dhibaatooyin aad u fara badan ba maa ka jira dalkan. Madaarkay noqotay meel kastaba dadkeenu way taagan yihiin. Waxaan niga codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska, waxaan ku codsanaynaa 100 masaariyaan ognahay inay dalkii joogaan, macalimiin ay ka yihiin, injineer ay ka yihiin, qaar fara badan oo bilaa sharciya wadankii joogta masaariya. Marka waxaan codsanaynaa runtii iyagana maaragtay in saa loola dhaqmo. Habeen dhaweyd waxaan goobjoog u ahaa runtii gabadh kamida gabdhaheena reer Jabuuti oo runtii aad maaragtay loogu xujeeyay inay qaabato ciqaamadaas. Dariiq walbaan la marnay, intervention baan ugu soo qaadnay. Waxaa dhacday wada tuwamwa 3 bilood ayaa la siiyey ciqaamad oon maaragtay intervention, iyadoo lacageen teleg laga shubtay oo xeer jirin meeshaas. Lacagtii intaa la ekayd ee laga shubtay stikerka yare ciqaamada waxay ahaan jirtay 550 lacagta wadankana, oo u dhiganta maanta 5500 franka Jabuuti. Week ka bacdu waa la bedelay lacagtii, usbuuc ka bacdu waa la bedelay, waxaa la yidhi 10,000 oo faran ayaa maaragtay ayaa lagu qaadanayaa. Wadanno badan oo runtii sida Suuriya iyo Sudan waxaas lagama qaado, 150 franka Jabuuti ayaa laga qaadaa, halka aniga oo baasaboor Jabuuti sitana maaragtay aan bixinayo 10,000. markaas su-aasha weydiiyey ninka ofiisarka meesha haystay, see bay ku dhacday aniga meesha layga qaadayo 10,000 inay iyagu bixiyaan maaragtay 150 Jabuuti? Markaasaa la yidhi dadkan dadan cilaaqaad taariikhiya leenahay weeyaan, dadkan maaragtay waxbaa naga dhacaya. Ruwaada saasaa la yaqriyo. Waxaan ogahay baan ka yidhi wadankii inay malyan masaariyan wadankiina joogaan, annaguna maanta sidaasi ka darman u galaynaa. Waxaan farayaa dadkan faraha badan ee wadanka jooga, ee oromada ah, ee cid kasta ah, in sharciga la mariyo oo maaragtay iyagana sijuur loo sameeyo, in dadkan la ogaado tiradooda yaal rabaa. War wadankan daris baan nahay, waa dad dadkeenna, waa dad islaama. Ruwaayadahan way soo dhammaatay, adar naxariis layskuma galayo meeshan, dhiiggaa layska jaqayaa. Wadan walba oo maanta afrikaanaba maaragtay dadkeenna xoog baa loo dhibaa, iniguna marka maxaa maaragtay dadkiina sharafta aad hoos ugu dhigaysay? War waxay wasaaradahan qusayso arrimaha gudaha u horreeyo dadkan maaragtay dhiigga kacba oo dariiq mariya oo jideeya oo ummadiina maaragtay arxan saa loo galo ummadiina maaragtay garab joogsada. Waxaan ognahay maanta dalka Suudaan oo kale ardayga reer Jabuuti maanta hadduu ku xanuunsado ebatid baa ugu yara laga helo labadaa dhagoonta la qabtaa wadanka lagu celiya. Annagana maanta waxa ajaaniba cudur kasta qaba wadankaas ka dhex jooga bilaa sharci ku dhex jooga. Waxaan codsanaynaa please, waxaan codsanaynaa in dadkan faraha badan leh ee wadanka soo galaya sharciga la mariyo oo la ogaado waxay qabtaan oo la ogaado xanuunada ay qabtaan.
waxaan kalan codsanaynaa please, waxaan kalan codsanaynaa dhalinyaro fara badan oo reer Jabuuti oo maanta waxba haysan ayaa shaqo abuur ka dhigan lahayd maanta xaafad walba, haddii la taro koobo oo dadkan waxay ku sugan yihiin, waxay ka shaqeeyaan la ogaan lahayd. War oromadu arxan maale, oromada suqtu, oromadaas ficilka ay samayso wax foolxun bay ahayd. Maanta laga bilaabaa waxa weeyaan arrinkaasi in dib loo eego, dadka intaa leega faraha badan leh waddanka joogana maaragtay hoos loo eego, sharci loo sameeyo, wax bilaash iyo walaalnima ma jirto. Anigoo maanta runtii dagaal ku qaada odhanayn, oo runtii hadalkayga maaragtay waan cadhaysanaya runtii, haddana waxaan niga codsanayaa dariiq, adduunku waa la isku baahan yahay, waddanba waddan buu u baahan yahay, laakiin dariiqayga la soo maro. Layga yeeli maayaano maanta waddan kala jooga in maaragtay 3 bilood wax ka badan aan sii joogo bilaa sharci la'aan, adduunka waddan bilaa sharci la iska dhex joogo laga shaqaysta lama arag, waxaana waddankeenayn waa ceeb waxaas. Dakhli fara badan laga soo saaro loo baahan yahay maaragtay dadka la tarakoobo oo laga shaqaysto. Marka waxaan hadalkaygii anoo sii dheereeya runtii kusoo gabagabinayaa, wasaaradda arrimaha gudaha runtii arrimahaas xoog ha u eegto dadkaas, vaaga intaa la eeg ee tirada intaa la eeg ee waddanka joogta ee bilaa sharciga ha la eego, 4 qof intii wax laga qaadi lahaa runtii waxaa feeneed ummadiina oo sharaf iyo karaamad meel kasta ku joogta, oo si fiican loola dhaqmo, hadday madaar noqotay, hadday meel kasta noqotay, dhaliirtiinaba qarannimadu ha waarto, midnimada reer Jabuuti ha waarto. Ilaahay maaragtay dariiqa fiican hana maryo. Hadalkaygaanoo sii dheereeyeen waxaan leeyahay insha allah wasaaradda arrimaha gudaha hoos u eegto. Aad baana looga xunyahay dal iyo dibad arrinkii ka dhacay, mudaharaadadii ka dhacay, isku soo bixii ka dhacay caasimadeenna. Waana cambaarinayaa runtii qoomiyadda oromada arrinkaas, inkastay loo fudaydiyey arrinka dambeyana magaca ku dhownayeen, haddana waa foolxumo, waa ceeb waxaasoo kale. Anigoo hadalka nagu sii badinayna waan isalaamayaa meel walba, waa walaalkeen Xuseen oo runtii caahiray naga salaamaya, nabad iyo barwaaqaan isugu nahay. Jamhuuriyadda Jabuuti ha loo nolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.